يابو جيلي تري واحد كم ده اللي هدي هدي على شو حنونته هي أو شو متجو هنا وائل يا واحد لما ده تسوى قاعدو سو تجابيو ضد كان عقل جود هيركو جاري هنا وائل كبقت يكو شو بو كده بناء أرضه وقيبيو أرضه هنا هذه وش على يانا لين وحيا بنا عصو كلا مركو وقيبيو وعبا يانا لين مركي عبا وسؤال ويدينا مركز سولي سيود دم عيان واحد عبتين مركز سيلين حلوة وكم معنا يوم حا عبني مركز سيم الملبسايا واحد ملبسايا وبنتي سويف جانو فعلى شجع نيل ليه تري حسين المنصور الحلاج أو بغداد تيوج تري أو حلي يوسف أو هري أو حلي جاودة شيء هاد سنادو مركي سنادو تري هذا الله بقول يحوج عليه هيودش تذكر وراو كم دها وسوف يوبي سوف نبدي وإلا ترى راح ذي إلا وكفر يقال لما جاري أو نقضي نين قالوا بقى ونقضي لكن تذكر مسلمين تهذانا إسكو ده حقرين هاي نين هذا العقل بدن نواها منعرف نواها dadku marka waxa uu isticmaali jiray si uu u adoonsado uu isticmaali jiray ninkarmeed wuxuu ahaa sixirka iyo hindiya inta ka soo bartay wax isku aadintana yaqaanay dadkan marka hore ee dhexdooda suuq ka yeeshay si uu dadka u siro oo marka hore wuxuu aanin dadka nin caabido isku wakeesay waxyaabaha fool xumaa inka hoos la sheego oo ninkaas uu sameey jiray waxa kamid ah inuu ilaahnimo sheegay jiray waagi dambe dad badan oo taageerayaan uu Baqdaad ku lahaa nabi nimaha taa uu sheegtay dad badan oo taageerayaalana waa u lahaa oo waxa isku taageersan waxa kale oo fool xumooyinka uu sameey jiray kamid ah oo xataa aqliga bin aadamka uu inkiraayo oo hadaal ilmaha si fiican aad u tarbiyeen laga yaabo inay nooc soo kale ayaguna qatar ugu jiraan nooc soo kale loo adeegsado inuu mararka qaar uu siiyo waxyaabaha baqtiga oo asaga ka socda inuu ardaydiisa siiyo ardaduna ay waxaas ay nacfi ka raadiyaan oo ay waxaas ardaduna cunaan hayaabo geeli jir waxa kamid ah la yiri hadii calooshu xanuunto ee uu submi tago inuu waal iyo wax lamid inta soo qaado soo u tijaabiyo dadka aqligooda heerku gaaray inuu waalka baqtiga ku shubo kadibna uu ardada u qaybiyo ardaduna aad u jeclaayeen la yiri waxyaabo noocaas oo kala markaas markuu waxaas u qaybiyo waxyaab la yaab kale waxa kamid ah waxa noocaas oo wasaqda oo nijaasta oo saa ka yimid markuu u qaybiyo waa cabaayaan la yiri markay cabaan uu su'aal waydiina markaas uu leeyahay sayuud dhamaayeen waxaad cabteen markaas ay leeyeen xalwo waa ka macaanayeen waxa cabnay markaas ay malabsaayeen waxay malabsaayeen waa bantii suufigaan waa ay malabsaayeen waa bin aadan dad waxaas loo galaahiyeen in bin aadan aqli isaas lagu ciyaaro maxaa kale faas leedihiin tarbiyaha marka hore ka lunta tarbiyada diiniyada aan la tarbiyeen markaas geed mujrim ah oo shaytaan ah oo alla ka furtay oo rasuul ka furtay ayaa bantii si cunsii Soomaalida laftirkeeda waa ka dhaxdhacdaa oo yaan dhawda maqleydeen gaalkacyo nin nin Soomaaliye sawirkiisa ta keenay leh Nabi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam waa nin Soomaaliye Nabi Maxamed uu leeyahay dad arumeeyay aw aqligoodi fastakhaffa qawmahu faqa'uhu innahum kaanu qawman fasiqiina markii hore qoom fasiqiin ahay weeli gabdhow meel isku keenay markaas uu yiri ilaahay caabuda maxaa ilaahay lagu caabuda inay islaan neekiyaan wiilashay gabdho neeka wiilalay gabdha islaan neekayaan wuxuu ilaahay ku caabuda markaas ay rabaan in ilaahay ugu dhawaadaan ilaahay ku caabuda wiilashaasi gabdhaas tarbiyada ka halaawda markii hore tarbiyada markaa la hagaajiyo ilmaha tarbiyadooda ha lagu dadaalo hadaan ilmahaada tarbiyadooda ku dadaalin aqligiisa canugaas waa lagu ciyaaraa sidii la rabaana laga yeelaa